samafalaha sida weyn shaashada uga soo muuqda Maxamed Yusuf Tigay ayaa waxa uu maanta yimi isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo magaalada tan Widhwidh oo dhawaanahan bay ka dilaaceen xanuunka shuban biyoodka Maxamed Yusuf Tigay ayaa waxa wehelinayay ururka gargaar oo ka hawlgala magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn iyo ururka dhalinyarada ee la magac baxay geediga gurmadka abaaraha oo ka jira magaalada Hargeysa ugu markaas u soo kicitamay sidii ay u badbaadin lahaayeen walaalahooda ay saameysay abaarta iyo waliba xanuunadu gudoomiye Maxamed Yusuf Jaamac Tigay ayaa gudida caafimaadka iyo baad caafimaadka degmada Widhwidh waxa uu ka dhageystay warbixin ay kaga warbixinayaan xaaladda caafimaad ee deegaanka biyoodku tirada waxa xaaladda uu marayo horena waxaan u shalayna waxaan u sheegnay tirada uu marayo shuban biyoodku ama uu soo rartay cudurka shuban biyoodku maanta tirada shubanayaan cudurka shuban biyoodka ayaa jiifa waxay tiradu maraysaa adeerto waad arkayseen oo new case-ka waxa weeyaan saddexdan hadeer la keenay iyo 13 hore oo new case ah saaka intii 24 saacadood ee ugu dambeeyay la keenay tiradaas waxay maraysaa 16 23 way bogsatay oo wasaakay ka baxeen magaaladan waa magaalo weyn oo magaalo qadiimi ah waa magaalada haddana maanta laga hadlayo inaanay lahayn isbitaal weyn oo dadka beeshinka la dhigo iyo ambulance u shaqeysa midnaba taas baa waxay runtii laakiin anaga ma la hore u hadli wayay Soomaalida waxay ku maahmaahda rag aamusay oo kala aamusay iyo riyo aamusay labadooda heerkoodi gabay maantood way mahadsan yihiin waxa loo gurmanayaana waxa weeye baahida jirta iyo xanuunkanu meesha uu marayo meel aad u halis uu marayaa inkastoo dadku dadaal badan sameeyay wax badan oo noo qabsoomayna waa jiraan wax aan u baahideeda oo aanu haysana waa jiraa baahida hadda noogu weyn ee aanu waxa weeye maxaan ahay sida loo sheegay waxa weeye ambulance-ka iyo wax dhaqaale oo aanu gacanta ku hayna ama sidaa lagu shubo dhinaca kale Maxamed Yuusuf Tigay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay lacag dhan $500 oo ugu talagalay in uu kaga qayb qaadanayo gurmadka maadaama ahaatan ay booqasho ku yimaadeen watacaawanu cala albirri wataqwa inaynu u gurmanno walaalaheenna Buuhoodle iyo inta ku gadaaman ay dhibaatada ku dhacday ee xanuunka ku dhacay intaasoo dhan hal ujeedaa kulmisay waa in la badbaadiyo qofka bukaanka ee Buuhoodle ku xanuunsaday innagoo fulinayna waman axyaaha faka annama axyanaasa jamiican qofkii qof badbaadiya wuxuu la mid yahay ummadda oo dhan uu badbaadiyo inaynu innagu isku naxariisanno markaynu isku naxariisanna ilaahay inoo naxariisanaya saynu aragnay waxa ilaahay mahadiisa wax lagu farxaa gargaarka maanta yaalla degmada Widhwidh oo aynu joogno waxa weeye istoorka daawada ka buuxday iyo biyaha ka buuxa shisheeye kama imaan Soomaali bay ka timid samafalayaal bay ka timid muxsiniin bay ka timid inta shaqaynaysaana waa in Soomaali ah oo Soomaaliya ka timid inaynu ka gudubnay kustirsanaantii shisheeyaha oo u noqonay dhaqankeennii Soomaaliyeed ee baahitirka ku salaysnaa kaalaynu lahayn aqaldhis baynu lahayn xoolagooyaynu lahayn sooriyaynu lahayn allabari baynu lahayn waxaasoo dhan waxayd qofka soomaaliga inuu deeqtoon yahay oo cid kale ka deeqtoon yahay isagay baynu maanta noolaynay dhibaatooyinka caafimaad darradu ay keentay waa u soo wada gurmanay baahiyaha kalena meel kale loo dooni miyey intaana u gurmanayna gudoomiyaha caafimaadka waxaan leenahay adigoo aan naga bixin adigu halkaasaa laga rabaa amsi baahida loo baahan yahay ee ambalaaska inaad lacagtaadii halkaa dhigtid noohada hadda dadka soo qaadaysa waa $2000 intayadee hadda Buuhoodle iskala timid macaa reer Buuhoodle ayagii anaa u hadlayo $500 baan bixinaynaa $2000 dhammaan ummadda ama bahweynta ku dhaqan degmada Widhwidh iyo odayaashii culimada iyo samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo aanu aragnaa anagu inuu yahay gudoomiyaha samafalayaasha annagu waxaan kasoo kicitanay gobolka Maroodajeex degmada Hargeysa iyadoo magacaygu yahay geediga gurmadka abaaraha oo aan halkudhig ka dhiganay in la bartaanu soo soconay miyay hiil waayeen ummaddeen abaartu saameysay waxaan kolay hadal waan u haray looma hadlo hadalkii annagu waxaan qabanaynay wixii kaleba waxaan noo dhameeyay samafale Maxamed halkan waxaan ka dirayaa kaliya tabaq ummadda ay daawanaysa dadkan aad arkaysaan waa dadkii meel kale kamaanaan keenin dadkaad arkaysaan waa dadkiin Sakariye Maxamed Ciise Wadani wararka telefishinka Soomaali News Widhwidh.